xubno ka mid ah salaadiinta dhaqanka gobolka awdal ayaa maanta waxay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dhowaanta dirirtu ku dhex martay deegaanka dhuume oo ka tirsan gobolka sool. Sidoo kale xubnaha salaadiinta gobolka awdal waxay ku baaqeen si degdeg ah nabadda u qaataan beelaha ay dirirtu ku dhex martay deegaankaasi dhumay. Waa kuwan iyagoo baaqaasi nabadeed u diraya labadaasi beelood. Uu sheegay suldaanku waxa weeyaan waa baaq tiiraanyo leh oo nabadeed oo aanu u dirano walaalaha, dadka walaalaha ee colaadda xumi ay ku dhex martay ee gobolka sool, gaar ahaan colaadii ugu dambeysay ee dadka tirada badan ay ku dhinteen ee dhuumay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan ugu xunnahay dhiilada ka dhacday meesha ee dadka walaalaha ee dhaliyo dhasheedees dhalay ku dhex timida shaydaanku ka adeegay intii dhimatay. Waan uga tacsiinanaa inta kale ee ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu Ilaahay si sareecana ugu bogsiyo haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkii halkaa ku dhintay in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay samiriye imaan ka siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo tolkii iyo dhammaanteenba. Waa arrin culus, dhimasho maalin keliya dhacda oo intaa leeg. Waxaan ka rajaynaynaa inuu dareenkaa fiicana islaamka adduunyadu ka wada hadlayso inuu maanta u aqbalo, oo kii maaragtaa dhaawacanna Ilaahay u sahlo, kii dhintayna Ilaahay u naxariisto, fidmo dambena Ilaahay inaga joojo. Waxaan dee shaydaan halkiisu fadhiya, waxaan ugu celcelinaynaa ayaan u baaqaynaa bal in aanin mar kasta in xasuusino nabadgelyada iyo wanaagaga wuxuu yahay. Waxa dhacay waxaan weliga dacin inuu yahay fool xunuun yahay. Inta dambe badbaadadeeda aqligu ha shaqeeyaan leena, aqligu ha shaqeeyo, garashadu ha shaqeyso. Waxa weeye ninka raggii waa maalintu ka talinayo weye, waa maalintu ka taliyo baaq, wixii baaqaya dadka wixii haray uu badbaado inuu ka taliyo weye. Waxaan leenahay haddaad duqaytihiin iyo haddaad garaatihiin iyo haddaad sheekhtihiin iyo haddaad shariiftihiin, labada beelood ee dhibaatadu dhex martay muddo dheer soo socotay, taa ummadoo dhan ka qaylisaysana ka dhacday, waxay nagu boorinaynaa runtii. Waa la baaqay ummadoo dhan, waxayna waan imaanaynaa bayna, waa la isku imanayaa. Laakiin waxay wax ka guntamayaan waa labadiina wey, waa inagu cidda fidma walaa qabta, waxa dadka wanaagsan xagga hore soo mariya, dadka xunna reebo weeye, taas wax ku qabsoomayaan. Aqligu ha shaqeeyo, garashadu ha shaqeyso. Waxa weeye xuma taliska dib ha loo joojiyo, wanaag taliska iyo ninkan aqalgalin xagga hore ha soo fadhiisto. Dadka wax magaratida dhibaatadu ku dhacdayna ha la xakameeyo. Waa Cimraan Xuseen Aadan, Telefishanka Caalamiga Star TV, Borama.